Sodowenta Musharra xilliban baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Cali Cige oo lagu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo ayaa waxa ka qayb galay wax garad haween culimaadiin iyo dhalinyaro Cabdinaasir Cige ayaa banaanka garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa uu salaan gacan qaad ah la dhaxmaray boqolaal taageerayaashiisa ah oo u taagnaa soo dhaweyntiisa qaar ka mid ah wax garadkii iyo haweenkii ka qayb galay soo dhaweynta Musharra Cabdinaasir oo ka yimid waddanka Australia waa ay ka mid ahaayeen ganacsade Cali Ciise iyo Ugaas Cabdi Cariif oo hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maanta aysan ahayn markii ugu horreysay oo u yimaado musharaxa waxa ayna tilmaameen in Cabdinaasir ay tolkiisa ka dalbadeen inuu isa sharaxo waxaan soo dhaweyna maanta horena aan u soo dhaweyno maanta ay noo tahay second time Cabdinaasir Cali Cige una taagan kursiga lambarkiisu yahay 112 odayaasha dhaqanka isimada sidii ugaasyada sayga soo qayb galeen aad baan u mahadsan yihiin annaguna waxaan rabnaa kii na anfacay inuu noqdo Cabdinaasir Cige asaga iskama imaano kursiga soo maraysana annaga u yeeranay wuuna naajiibay waana soo dhaweynay waxaanan doonaynaa inaan haddana codkayna aan siino intaan magaalada ka timid guud ahaan gaar ahaan dhalinyaro akhyaar kulli odayaal nabadoonada suldaanada jubbaleyn dhammaan waa u mahad celinaynaa nuux maxamuud maanta sharafta dalli dibadna waa layga maqla dadka waxuu ka yimid adduunyada dowladda hadda waxaa hogaamiha waa ragga qurbaha ka yimid qurbaha nooga yimid ilaaha nooga keen raggiina qurbaha jira nala sheergareeya waxaa soo dhaweeyey ugaasyada salaadiinta ururka haweenka dhammaan dhallinyarada bulshada beesha magacayga anigoo ku bilaabaya waa xamdi xuseen axmed waana ina suldaan maanta shucuurteyda lama soo koobi karo farxaddii ay iga tanbadisay waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa mudane musharax xildhibaan Cabdinaasir Cali Cige musharax xildhibaanada halkayaad maqal musharax xildhibaanada halkayaad maqal musharax ilkaarabta ha maalinta dhashaa musharax ilkaad rabta ha maalinta dhashaa bulshada ay matashame heer meertaysan galiin sidii 16-kii nala dhacay yeelin musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdinaasir cali cige ayaa soo dhaweyn kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada kismaayo waxa uuna sheegay in uu yahay musharax u taagan qabashada kursiga tirsigiisu yahay 112 isagoona sidoo kale ka hadlay qorshaha waxqabadkiisa ugu horreeya waxaan rabaa inaan idiin sheego ugu horreyn inaan ahay aniga musharaxa beesha nuux maxamuud kursigiisa tirsigiisu yahay 112 waxaan samayn doonaa in aan la tashano dadka aqoonyahanada iyo ururka haweenka ee dhalinyarada dhammaan si aan u ogaano problemyada ugu jira hadda ay tirsanayaan insha allah ayaguna wixii karaan keenaan ka qaban karnaan ka qaban doonaa intaas markaan ka gudbo waxaanu samayn doonaa insha allah inaan isku imaano dhammaanteen oo gacmahaas wada qabsanno oo aan maanta uu halkan ka bilowdo isbedelku hadduuna idinka isbedelkada ka imaan waxna isma bedelayaan ma aha markii ugu horreysa uu yimaado magaalada Kismaayo Cabdinaasir Cali Cige socdaalkiisa maanta ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Kismaayo laga dareemayo ololihii ugu dambeeyay ee diyaar garowga doorashada qaybo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Cali Xasan Budland TV magaalada Kismaayo